todobadii May ilaa iyo todobadii June, dilalka qorsheysan ee ka dhacay Sweden ay isku dileen ciyaalka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay dilaysa dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed way ka badan tahay Muqdisho intii ka dhacday. Waxaa jira hadda u dambeeyey week maybe banaan week ka hor laba wiil oo Soomaaliya, midna 16 jir uu yahay, midna uu yahay 15 jir, oo labaduba istoogtay, kana xabada ku dhacday, kana xabada ku dhacday, mid hor dhintay, kii dambena isbitaalka ku dhintay. Soomaali. Soomaalida waxaa laga hadli karaa marka laga hadlo burburkii waddankeenna, in dad badan oo waalidiina ay carruurtooda ula soo carareen qurbaha si ay ugu nabadgalaan loogana nabadgalo, laakiin ma nabadgelin. Oo waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ku dhintay gacanta dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed gudaha waddamadii loo qaxay, hadday noqon lahayd Yurub iyo Amerika intaba. Haddaba dalka Sweden gaar ahaan ayaan diiradda saaraynaa. Waxaan inoo warrami doonaa Asad Axmed Cabdi oo ka tirsan ciidamada asluubta waddanka Sweden. Aad baad u mahadsantahay Alle, waa ku salaamayaa. Aad baan ugu mahadsantahay soo dhaweyntaada iyo shaqada wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed u qabto adigii programkaaga iyo dhammaan shaqaalahaagii dad kula shaqeeya. Haddaan ka bilaabo, Asad waa ninki ka hor fadhiya, waxaan ahay shaqsi Soomaaliyeed sida arkaysaba. Waxaan deganahay magaalada Vesterås la yiraahdo ee waddanka Sweden. Waxaan deganahay muddo imika ku dhow 13 sano ilaa 14 sano ta u dhexaysa. 14-kaas sano 9 sano ka mid waxaan ka shaqeynayay shaqooyinkan hadda aad ka dhawaajisay ee ah, inkastoo departmentyo kala duwan ay yihiin, laakiin waxay gebi ahaanba noqonaysaa ciidamada asluubta haddii af Soomaaliga lagu yiraahdo, waa Swedish Prison and Probation Service ayaan u shaqeeyaa. Qiimo kala duwan oo badan baan ka shaqeeyey. Halkaasaana keentay inaan la kulmo dhibaatooyinka aad ka dhawaajisay Soomaalida way ku haysata waddankaas. Muddada dheer aad ka shaqeynaysay arrimahan waa sababta aan rabno inaan u ogaano, bal inaad warbixin guudna ka siiso xaaladda waddanka Sweden. Run miya in dilalka ka dhacay Sweden ay ka badan yihiin magaalada Xamar dilal ka dhacay? Xaqiiqatan bishii lasoo dhaafay ayaan low May, todobadii May ilaa iyo todobadii June, dilalka qorsheysan ee ka dhacay Sweden ay isku dileen ciyaalka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay dilaysa dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed way ka badan tahay Muqdisho intii ka dhacday. Waa xaqiiqa. Marka laga hadlo dil bistoolad la isku adeegsado oo qof la dilo, dilal qorsheysan si arxan daraa u dhaca, bartamaha magaalada ka dhaca, suuqyada ka dhaca, guryaha ka dhaca, ayay dhalinyaradii Soomaaliyeed sameynaysaa. Maxay asad uu dilalkaasi ku hayaa lugta? Ayaan la way waa mawjad baahsan, laakiin kulligeedii waxay iskugu soo biyashubanaysaa waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha, dilalka dhasha arsi oo maaragtay maandooriyahaas la isku laayay ka hor kadib ay jawaabu noqoto hebel buu dilay, hebela looga aaro. Waa midda labaad waa booska la qaadasho, ma aqaan sida u taqaano, waddankana uu leeyahay, inkastoo hadduu kasoo wanaagsanaaday Ingiriiska, waxay kale leeyihiin eriyooyin booskoodka lagu dagaalamayaa, suuqi baa lagu dagaalamayaa. Waxaana usii sahlaysa inay ficilada noocaas argaxandarada geystaan saacadaha ay ku kacayaan maskaxdooda ma joogto. Marka aagagay kala xiranayaan dhalinyaradu aagagay leeyihiin, aagagay looguma tegi karo. Qoloba aag bay leedahay, qoloba xaafad bay leedahay, haddana waxay leeyihiin dalad sare oo maaragtay magacyo kala duwan bay leeyihiin oo isku yaqaanaan, yaa eridan leh, yaa ka mas-uula, yaa wax ku iibin kara. Way Asad, waxaan rabaa inaan ogaano marka meeshan aan joognay ah maanta inaad leedahay dilalka qorsheysan ee dhalinyarada Soomaalida Sweden isku geystaan waxay ka badan tahay Xamar. Hadda qaraxyo inay ka dhacaan waa laga yaabaa, laakiin dilal intii dad la dilo oo la ugaarsado kama jiraan. Heerkan sidee lagu soo gaaray? Marxaladaha la soo maray ee dhalinyarada soo maray maxay sheegi kartaa? Dilalkani Sweden in muddaba ay jireen, waxaan si wada dhow wada shaqeynaa maadaama aynu nahay ciidamada asluubta, ciidamada booliiska, oo ayagu ay tahay shaqadooda baaritaanada dabagalka, connectionada ay leeyihiin gaanka iyo waxaano maaragtay sida howlahan ay u dhacaan sidaad u tiriba. Dilalkani marxalada kala duwan bay soo lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa early 80s-kii, bilowgii 80-meeyada, waxaa jiri jiray gang
ama maareeyo grupo ku shaqeysta waxaan oo dadka wadanka u dhashay ay ka yihiin hoggaan waxaan uga jeedaa dadka u dhashay dadka blondiga cadaanka ah inkastoo cid walba ay lahaayeen qaab bay u dhisnaayeen qaab waxay u dhisnaayeen dowlado kale madaxweyne madaxweyne ku xigeen program dilkuna wuxuu ahaa dil aan la barbar dhigi karin maanta kan jira maxay la dil qorsheysan waqti badan qaata sumayn wax noocaas oo kale ayay weliba iyo handadaad bay ku xalisan jireen howlahooda inay socdaan wuu soo gudbay 90-ki baa la yimid 90-ki waxaa soo burburay wadamada la isku oran jiray yugoslaavia bulshadii ka timid ma wada ahan dambiilayaal laakiin mar walba bulsho soo burburto ay dal kale ka hortimaado waxaa dhasha caqabadahan samaysma ay dadku ay dibadda ka noqdaan bulshada kale meesha degneed taasna waxay sababtaa in dadki aysan la qasan systemkii ay system kale iyo maaragtay waxan nolol kale ay abuurtaan kuwaaba haddana hoggaanka hayeen muddo ah ilaa dhammaadkii sagaashameeyadii haddana waxaa la wareegtay reer kale oo maaragtay nimankan 10 wadan ay kala duwan degan 4 wadan ay kala duwan siriya ciraaq kurdida oo kale waay kurdidii waxaa kala wareegay waxaa u shaqayn jiray marka oo u ahaa waxyaabahan spana boyl yiraahday howlaha u kala turtuulay ciyaal yar oo soomaali ah maadaama ay daroogada sideedaba waxaa lagu gadaa xaafadaha dadka danyarta ee degantahay ajaanib kuna meelahaasay u badnaayeen inkastoo dad sweden qofka uu maqlaa danyar haddana wuxuu u qaadanaya sawir kale laakiin wada garan kartaa dad tusaale ku qaadato london oo kale isku raranta isku rarantii marka waxay keentay ciyaalkii soomaaliya waxay noqdeen target for tourisms ciyaalkii soomaalidu lama mid ahaa ciyaalkii kale ee wadanka degnaa maxaa yeelay intooda badan sorry to say it waxay kasoo jeedaan famila burburay familka hadduu burburo waxay kusoo haraa inta badan hooyo keliya ciyaalka soomaalida percentagekooda waa badan yahay hooyada ugu 4-5 haysata ma wada ilaalin karto ma ka wada warqabi karto awooddeedii maleh waad aragtay aabbaantahay wadanka labada waalid waa loo wada baahan yahay ciyaalkii marka waxay noqdeen kuwii la isticmaalo baylaha noqdeen dibadda taagan loo dhiibto alaabta soo iibi baskiil baa loo gadayaa koofiyar baa loo gadayaa nacnacyar baa loo gadaa meel hoosey kasoo bilaabeen ilaa maanta marxaladda joogta aynu ka hadlayno 2022 ilaa 2019 dadka ugu badan maahan far ahaan ee ugu badan criminal waxa la yiraahdo dambiyada qorsheysan ee daroogada ah ee dalkii caanka ka noqday ee meediyaha saaran afka dadka wadanka u dhashay ee nagu hayaan awl waxaan lagu xaman jiray keliya ma shaqaysta waa xaqiiqdii inkastoo hadda aad percentage kore uu kacay oo wax lagu farxa ay tahay haddana waxaa hadda iminka lanagu hadalhayntaydu ay tahay dambiyadaas halkaas marka keentay jirojirooyinka soo bedelay in soomaalida ay noqoto dadka ugu fudud ee la recruit gareeyo oo maaragta shaqada lasoo xareeyo in ciyaalkii baylahada dibadda laga qaato in la isticmaalo waayo asal marka waxaa looga faa'iidaystay markaan fahmo maxaa looga faa'iidaystay dhalinyaradaas midda ugu weyni waxay noqonaysaa familiyada burburan xaqiiqdii haddaynu ka hadalno waa arrin soomaalidu is jecleen inay dibadda usoo baxdo laakiin waa wax dhibaato jirta famil burburay ilmahani ma helayo aabo uu ku daydo ilmahani ma helayo daryeelkii ka warqabkii xaguu joogaa muxuu cunay iskuulkii ma tegay ma perform gareeya wixii oo dhan ma leh hooyadii intii kale la daala dhacaysaa ciyaalkii baylaha dibadda taagan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya nin criminala wuxuuna uga faa'iidaysanayaa waxyaabahada ugu yaabka badan bisha hore aynu soo gashay discussionka kuu sheegay groupka aan wada shaqeyno waxaa ka mid ahaa inay tahay iska daa lacag waxaan maaragtay dalkan maarkaha la yihaahdo fanaanad gujiya amsaarsoose koofi gujiya in looga bedesho inuu maanta oo dhan cunug 13 jira bastoolad hayo 8 hours uu ninkaas daba socdo bastooladiina uu u sido qiimaha ay leedahay maxaa yeelay ilmahani xaguubu joogaa cidda oranaysa ma leh waay ma soo report gareeyay gurigii muu kusoo noqday iskuulkii muxuu noqday aaw aabihi raaci lahay ayuu ku dayanaya wixii o dhan male taasoo kala keenaysa marka dhibaato maxaa tusaale ahaan noogu soo qaadi kartaa marka falal dambiyadeed ugu foosho xun ee ka dhacay sweden dhalinyaro soomaaliya ku lagu lahaayaan xaqiiqatan way kala xanuun badan yihiin weliba xanuunka waxaa aada usii taabinayaa waalidka caruurtu ay ka baxeen waxaa jira anigoon magacaabaynin waalid 4 ciyaala lahaa oon garanayo oo maantay mid curyaana aan inta kale ay ka maqan yihiin oo naga hooseeyaan walaale isdilay oo laba group ku kala jira waxaa jira hadda u dambeeyey week maybe u badnaan week ka hor laba wiil oo soomaaliya midna 16 jir u yahay
منا أوي هيشني تبنشر والله بدو بيستوكتي كنا حبضو كل عضي كنا حبضو كل عضي مدي هور دنتي كيد دم بلاش بسالكو كل انتي وصمالي وصمالي تادو دم حيك شكر تاسدو شنية طبعا لحية طبعا إلا صدحية طبعا واحد شراء إنا نسكو مغالا دقلنا هاي وصو قراعي وكمدا العدوين كاسترافن بو يصو قراعي أسدو وحويريني هو مي إيمان كرتا محاد شراء كويري وقتان شقينا يما يهين وحويري قريقي قبر أي سحيقان عيالي لشي قريقو دا وحالاقا هلا بسطولاد عيال لو المحا قريقاس جاي بسطولاد دا واستحي تبنشر حقك كير ولو ديبت والدكي عيالكي موي الدين كرياكو سو ديبي ومجرتو كالسوني داس والد نمو يسكبر قبقا حدي بسطولاد دي لغو حاليو إن لقادو دولة دي لو جايو ريركي وحي كبقايان إنو كي سو قلو حدو كي سو قلو وحي نغو نيسا خويا داني كمو ورقبتو المها سدحي تبجر إستي تبجر والد كامسولي دو سارن تاي كوار قبلا آن هداي تمادو وحا كوحيك تا قادة شو إن عرورتي لغا قادة حدي وحا كلو ديبا تا نينكي او ديبتي هدو اغادو إني ريركاني وليبا داتك وويني مسول كاكا قرغ اي ديبان إن لغو العلاديو او ديباتو يكسو غارتونا ويدعا حد عكرا لغو صوير ريا قرغو دا هدي information ديبان ودن كادا وحا او بادن كيسيس كانتو دا بادن وحا لسم الله ايين وحا لأوران جرى witness witness كيبان جرين ودن كا وحا كجرى witness اما مرقاتي اموصان او قصب اهين لغو كيانا ماشي oo behind the curtain ka sheegay karto wixii dhacay Sweden kama jirto marqaati hadda taa weena soo istaqda maxkamada qof awooda inuu ku dhaco inuu marqaati noqdo oo ka soo horjeesto ciyaalkan Soomaaliyeed ama kuwa lamidka ah ma jiro marka gangiska dhalinyaradan iyo dadkan gangiska wata waxay ka awood badan karaan booliska hadisi loo fiiriyo dhanka handadaada marqaatiyasha danka handadaada familada way kaga awood badan yiin qofkii uu baqaya guarantee ma haysto in inta process justice process ku socdo ayuu san guarantee haysan oo noolan karaba way dhacday in lagu toogto waxa dhacdooyinka dhacay kamid oo ugu xanuun badan hooyo ilma afar jira halka ku haysa laabta in la toogtay maxaa la toogtay marqaat waxay ogeyd dhacdo ku dhacday xaafadeeda marqaati furtay inay ka marqaati furaysay ogaayeen oo marqaatigi loo balansana magaalada maalmay ka dhacday oo ku qorantay jornaalada oo dhacdooyin kale la yaabay markay ilmo yar oo 13 jir ah inuu bustoolad soo qaado oo guriga la yimaado maxaa ku riixi kara cunugaas waxa ka aqli badiyay ama isticmaalay ninki weyna ama ku dhiig aha ama Soomaali aha ama reer kale aha ayaa wuxuu ka faa'iideystay dayaca u dayacan yahay ciyaalkayga bastoolada marka ninka weyn haduu hayo maamul wal istaajinaya wala baaraya darbiga la saaraya wala laga helaya ilmahaani eego iskool loo direeyo boorsada iskoolka ku wada jira bastoolada wuxuu garab socda ninki asaga lama baaraya madama uu maynaa lama baaraya way dilalka dhalinyarada wax disha maxaa keenay inay istilaan sidaan horey u sheegay intooda badan waa wa postal korkas xaafadaha la isku qabsanayo iyo ka fiirsasho la'aan iyo daroogada jirkooda ku jirsa lacag aan aqliga galin ba laga sameeyay xashiishka iyo daroogadan guud ahaan maandooriyahan waxa la isku qabsanaya marka suuqi ayaa iibinaya ayaan iibineen waxa la isku qabsanaya dumarka yar yar ay saaxiibadoodii waxa soo kala aha waxa la isku qabsanaya wax music video la sameeyay bad kalmadaas ka tiri lagama fiirsanayo qofku u iimaanayo qofka la toognayo once ay bilaabato toogashada marka way hal kalmad mar weyn ay raahdo Soomaalida wax waxa jira anu caan ku nahay qabyaalada ilmahaas hal mid bi positive ku yihiin qabyaalad male waxa laga yaabaa reerka aan ahay inuu reerkaaga u dilo walaalkii dilayaa maanta lan buu soconayaa walaalkii ba dilayaa qabyaalad ma fiirinayaan laakiin haddana waxa negative inay istoognayaan way jiraan gaan kale oo ka qayb ah wadanka laakiin marka nambarka dilka la fiiriyo mar walba waxa brutal ah mar walba waxa sareeya Soomaalidu kay geysanayso isku geysanayso ikay umada u geysanayso marka maxay kale yihiin ma wiilal kaliya Soomaalida dambiyada kala mise gabdho ku jiraan dilka aad may dhicin gabar Soomaali oo dil loo soo xiray ama ma aragtay shaashada saaran oo ah
dumarku waxa jira number aad aan u badnayn oo dhanka maandooriyaha maskaxiyan ah oo bilwadda ay la tagtay aad aan u tiro badnayn, laakiin way jiraan oo waxaan kula kulmaa ama ku arkaa ama transportka inoogu yimaadaan ama intan xabsiga joogay ayaan arki jiray hablo soomaaliyeed oo ay la tagtay balwaddu. Waana ka jaanis ficanyan inta badan waddanka system wuxuu leeyahay rehabilitation ah oo ah dhaqan celin. Marka dhaqan celintaasba waxaa lagu caawinayaa ka saaristii dhiigga, waxaa ka bedelidii caafimaad ahaan wuxuu u baahnaa, dumarku xaggaasay u badan yihiin. Laakiin dhibaatadan isdilka istoogashada waxaan kugu daray ayaa la 2021 waxaa ka dhacday magaalada Tabori inuu inaan Soomaaliyeed oo 17 jir ah askari labisan oo shaqo ku jira u tagto sabab waxaan la garanayn jir Soomaaliya ayaa wuxuu toogtay askari labisan oo ugu soo leexday meelahay ku ciyaaraan ciyaalka playgroundku ag taagnaayeen. Marka waa gruubyadan ka hortaga maandooriya waxaas waxay ugu soo leexdeen, maxaan meesha ka haysaan nimankii uu la hadlayay dhalinyarada yaraa uu la hadlayay midaan ahayn oo annaga nagu hayba ayaa xagga dambe u yimid xabad ku lufsan meesha ku dhintay. Ma la qabtay? Waa la qabtay. Waxay kicisay caro aad u sarreysa. Waxay leh waddankaas waxaa mamnuuc ka ah in lagu gafo dharka dadka shaqeynaya ee ciidamada ah ee dadka amnigooda iyo wanaagooda ka shaqeynaya. Waxay saamaysay familki waniga ka dhashay, maxaa yeelay idaacadda waxay yara sii daysay inkastoo mamnuucay tahay qofka ilaa maxkamada ay xukunto wax aan la xukumi karin, laakiin qabashadiisiba mediada waxay jaanis u heshay inay aragto qayb ka mid a araggiisii iyo gurigii laga soo bixinayo. Taasna maxay kaleeftay in familkii la raro, in familkii ammaankooda la ilaaliyo, ammaankooda maxay leh, waxaa soo weeraray bulshadii oo dhan baa ka kacday waddanka oo dhan. Oo waxyaabaha aan waddanka ka dhicin askari lagu xadgudbo waxaa u dambeysay 1984 jir Soomaaliya sameeyey. Sababta ma sheegay marka? Waxaa lagu qiyaasayaa, weli maxkamaddu may dhammaan, laakiin waxay u badan tahay inuu kamid ahaa groupooyinkan mid ka mid a ama la isticmaalay. Weli ma cadda sababta uu sameeyey, laakiin qofka sameeyey gacanta dowladda ku jira. Asadow, xaalad warwarlaha ka sheekeynaysaa runtii oo aad u xanuun badan. Waalidiintana ehed badan ma laha oo dalkii waxay u wala soo carareen caruurtooda inay nabad galaan. Waa xaqiiq. Maantana iyagiiyaa isku dilaya qurbihii. Waa xaqiiq. Kanada waa lagu baaba'ay, Ingiriiska waad aragtaa, Sweden waad aragtaa, meel kubad qabaan ma laha. Adiga waxaad leedahay sababta asalku waa guriga burburka yimid. Anigu sababta ugu weyn taasaan ka dhigayaa maxaa yeelay bulshadu markay meesha ku nooshahay waxaa la isbarbar dhigayaa bulshooyinka kale, maxaan uga duwanahay. Waxaa ku nool hadday dad ka noqoto carabiga carabta ah, waxaa ku nool nimankii aan ka magacaabay Yugoslavia la isku oran jiray oo maaragtay ayaguna qaxooti ku yimid, waxaa ka mid a Siriyaanka hadda lasoo burburay 5 sano soo dambeysay. Waxaan uga duwanahay oo dibadda taalla oo baaritaan lagu soo saaray inaynu nahay bulshada ugu burburka badan marka ay noqoto guriga. Aabbihii iyo hooyadii ma wada joogaan majoritygooda. Way jiraan aabbihii hooyo wanaagsan, way jiraan aabbihii hooyo ciyaalkooda ka warqaba, laakiin numbers-ka marka la fiiriyo aad baan uga sarreynaa. Taasaa marka sababta ugu horeysa ee reer galbeedku iyo ay aaminsan yihiin bay-adda qofkani uu ka soo baxay waa bay-ad noocee ah. Guri noocee weeye, ma helay daryeelkii uu rabay, waxbarashadii uu rabay, korintii iyo waxaa la yidhaahdaa kobcintii ma helay, ma helin. Maxay marka jaanisku kasoo baxaya dibad istaag? Dibad istaag maxaa jooga? Waxaa dibadda jooga kii dibadda u joogay inuu hawshan isticmaalo. Maxaa burburka qoyska kaariya laftiisa marka Sweden markaad fiiriso? Ayaan la walaahay maadadaas, arrintaasi waa arrin u baahan maaragtay baaritaan gaar oo kale in laga sameeyo. Umalay in maayo nimanka aan la joogno oo Sweden inay u sameysay maxaa keena sababta, laakiin waxay fiiriyeen ayagoo sababta keenta ciyaalku inay galaan. Laakiin haddaan maadaama qof meesha ku nool aan ahay, isfahmuwa inta badan isfahmuwa ayaa keena dhaqankii oo kala duwan, qurbihii sidii loogu noolaa aan ugu noolayn Afrika ama maaragtay waddanka inuu ka nimid, qaabka loogu nool yahay ninka iyo xaajidiisa ama labada qof ee lamaanaha ay noloshu halkani caqabad badan bay kala kulmayaan markay yimaadaan, hadday cimilada tahay, hadday cunnada tahay, hadday ciidanka tahay, hadday luqadi tahay. Marka taasi waa mid labaadaa jirta oo dhaqaale maaragtay kala qorqorida waxaan la yidhaahdo hebelno kan isqoro kanna halkan u qulo si benefit looga helo
sabab ay noqon karto inkastoo laga cilmi badan yahay arintaas haddana waa waxyaabaha xaqiiqda ee dhaca in damac dhaqaalena uu jiro isfaham waagii ka dhalanaya bay-adda aan la soo galnana uu sabab yahay haddii marka mushkiladu ay ka bilaabanayso gurigii iyo reerkii oo burburay sababta reerka u burburayna aan weli dawa loo helin caruurta banaanka taagan ee laga warwarayo xal ma loo heli karaa caruurta xal waa loo heli karaa xal waxaa laga yaabaa maanta ay berri inuusan noqon laakiin in caruurtani laba arrimoodba anigu ahaan waan oran lahaa ka warqabka waxaa jiro hay-ada ku qaabilsan caawimaadda qoyska inkastoona soomaalidu horta dad wixii taqaano aqoontii baa yar familka aqoonti u lahaa dowladda ayaa yar annagu waxaynu ka barnaa soomaali haddaynu nahay soomaali baa wada degan soomaali baa wax kala iibsata soomaali baa wax kala ganacsata soomaali baa dhinac isu koobta waxaa halkaa ka maqan wax la oranaya integration dhexgeladii dhexgeladu qasab maaha inaad dharka dhigato ama dhaqankaaga aada bedesho may meesha wadal ogolyaha diinteeda la qabsigi maxaad ogaanaysaa marka markaad wax ugu horreeya wax lagu ogaado waa luqadi wax dadkani aan la nool nahay maxaa shuruucu u yaala maxaan chanis u haystaa aniga u asada inaan caawimaad u helo ilmahaygii markay saa noqdaan waxyaabaha dhibaatada soomaalidu aysan geysan aysan ka qayb gelin macluumaadka ka maqana ka mid a waxay tahay inuu caawimaad u heli karo marka uu arko caruurtiisii oo waqtigii loogu soo talagalay ilaa waalidka guriga maamula caruurtaadii bacdal maqrib tusaalaan kusoo qaadano 7, 5, 6 saacadda u qabatay hadduu kasoo dib maro inaad la xisaabtantaad xaq u leedahay xaggee baad ku maqnayd baad xaq u leedahay haddii ismaxmaalka u ka dhaco waxaa jira hay-ada qaabilsan kuwaan soomaalidu ay tiraa caruurta ay qaadaan caruurta keliya ma qaadaane caruurtana waa looga dacwoon karaa ilmahani waxaa idiin dhexaysa waddankayga waxaa jirtay canaan yar garaacis cabsi systemkii ma jiro halkani waxaa jira sharci kalaa lagu shaqeeya muxuu sharcigu qabaa maxaan caawimaadan haystaa anigoo hooyo keligii ah anigoo aabow keligii ah ilmahana maqli waaya xaggeebaan waxaa jirta xataa hay-ada kale oo iyagoona qaabilsan caawinta familka sideebaa famil loogu barbaariyaa wadamadan muxuu uga duwan yahay qaabkan loo soo barbaariyay qaabka halkan ka jira maxaa caawimaado helaysaa waa sorry sayid janisyadaas oo dhan uma leexano waxaynu rabnaa meeshii aan ku nooleen sidii aniga lagi soo barbaariyay sidii adiga lagu soo barbaariyay waa si wacan si aan dacwo ka qabno maanta maasha allah oo ilaahay ku mahadsiyan waalidkay laakiin maantay halkan kama shaqaynayso ayaa leh qaabka caruurtaada ula dhaqmato waa saaxiibtinimo waa xugraadi waa ka warqab hadduu isbedelo xaggeebaan caawimaad ka heli karaa xaggeebaan la kaashan karaa oo maaragtay iga caawin karta iskuulka xiriirkayga siduu yahay trainingkii uu aadi jiray muxuu u baahan yahay inaan kani maxaan ka caqabtiraa maxaa ka lifi karaa in fanaanad yar ama koofi yar looga bedasho inankan inuu maandooriya howlgalo waa wuxuu dhan waxay iskugu imaanaysaa ka warqab iyo systemka inaad taqaano ood ku qasbanaato adan waddankaana transit keliya ku ahayna adan oran sida soomaalidu ay ku kaftanta baasaboorka weyn baan sugaya inuusan noqon meeshii maanta waan kusoo cararnay waana ku sugannahay sidee baan ugu noolaanaa sidee baan caruurtayda u badbaadsanaa sidee baan isu garabsanaa waalidka dhibaataysan ee caruurtooda islaynayo inta aynu fariisanno maxaa xal noo ah waxaan xaggee uga hor istaagnaa waa mid in caruurta markii lagu arko dhibaatooyinka mogtay qofku inta maantay weynaado waxba ma toogto calaamadaha ka horeeya science baa jira qofkan inuu wadada ka leexday waa iskuulka xumaada waa daahida guriga uu kasoo daaho waa dhar iyo maaragtay alaabo kale aan lagu aqoon jirin oo dibadda kala yimaado waa in waalidku alarm raise gareeya oo yihahdaa maxaa qaldan maxaa soo kordhay maxaa maanta inankayga kusoo kordhay xaggee buu joogay mugta waa inaad aragtaa waa sainska ay bixiyaan ciyaalku siday labiskay bedelaan oo aragtay dharka qaabkay u labisayin dadka umeeka funadahan waaweyne koofiyadaha leh waxaan dhagaha la gashto waa calaamad ku tusaysa inuu ka weecday wadadii la rabay koritaankiisa marka xal waa loo heli karaa laakiin waa xal u baahan in garabstaaga ku jiro waxaan aragnaa marka dad badan oo sweden ama yurubta badan wadamada yurub holland iyo sweden iyo norway iyo ha noqoto finland iyo meelo badan oo yurub ka mid a oo kasoo yaaca oo usoo yaaca ingiriiska iyagoo caruurtoodii iyo noloshii o dhan kasoo wata oo kasoo tegaya noloshii ku noolaayeen muddada dheer maxaa kalifaya wallaani ayaalow taasi waxaan ku qiyaasi karaa waa soomaalida iyo horta waxay jiraan familo personal waxaa jiri kara dana gaara
لكن أنتوا ده بدن وطنا الإنجليز كلها صعودة يعني إنجليز كم حال لغو أمانة حال لغو حنتا وحال لغو حنتا يسون كا فرجلين تريركو إنه يرتاح ورك رجل بيت كم ركين نقطة وارين بسكاش أم بحرم حافر رجلين أي محافر رجلين الحين لكن متكلنا ويش بتاعي صوم حال دو ورير جورا وأكون ما أنت مصر تشوجا برينيرو بتشوجا بريدن ب عيالك مستقبل كده وكل ما أنا يا سفر حجبا وعن حجبا نجينا حجبا ما أنت كاسة لو نجيل كاسة غرفة عن هل كان كلا عرر دين دبر دين وحكو صلا ما ننسى طبعاً سنة سديت سنة وكم إذا وح برشدي سي كريم دي سي إن أول أنتو وح كلي وبرتو أي تي تي اللغة ده كانوا كبرتي إنه متكلم بريكو بدشوا تي عربي كانوا بدشوا تي نيروبي لغة هلا يكو هلا المهي هو بيس كيس اسمين إنه ده كان جارك كده وهذا لكن دي بعد تدو ويجر تعمله البا لكن وحكو عن تاي إنجليز كله بكو أمانة هي قويس دين تي هل كانوا يكو عن تاي براكتس كمان كلي رهذا والله ركبت ودك والله إسلام سجدة سجدة وحصل أنا حاجة كم ترى والله جاي أبغى نتاس كم تاي مركا منها قارو حد ذكرت مركا والدينتي أبياش هدي هو يوين كي مركا اللي بتصير لدار نعيان عروت كورنيان والدينتي أضياشي أيوم هاي حلقة قاطع أرمها عروت المحلي ما علش صمالد هل دقن بلا ذا هل دقن ما أورن دقن ما أورن كرو وكان غنى كلمة داس هل ده بيعد بلا ذا أنت أنك أركي خيرك هدو إيش كله inta badal ma jo wax muhiimada lama siiyo ciyaalka aabo wadu guriga ka soo dhaxbaxo ama dibadda ka soo noqdo xiriirkii guurka halkaas ka jira inta badani waa stubber noloshaada ama ingiriiska u dhuf ama wadan magaalada magaalo kale uga guur taas oo ku eedanaya aabaya Soomaalidu ku ka ahay inay dhibaatooyinkaas dhacaan inta badan waxa qayb halka ma ka qayb gala marka dil marku dhaco may halka dawladda la wareegaysa inta badan waalidka waxaa laga rabaa sidaan markii hore hadda sharaxay ali stage ka mararka hore inay soo gudbiyaan laakiin markuu wax dil gaaraan systemki cadaaladda ayaa la wareegaya systemka cadaaladda marka baaritaan raadinaya haduu dambi galo waalidkan soo qabo iyo san yeel iyo haduu ka yaryahay 15 dil uu sanahay dhibaatooyinka uu geystay xatooyo kale dukaan wax laga qaato shoplifting oo kale dilka gacanta oo kale inta waa lagu dacweeyaa waalidka waa la ogeysiiyaa laakiin intooda badan waxaan ku qoslay inaan ku kulanno kulamadan baahsanay booliska iyo ay ku jiraan iskoolada socialka oo maadaama ayna wada saameynayso mid xabsi mid haya iyo mid soo qabtay iyo mid ka warqabo waxay ku leeyihiin majority-ga abaasha Soomaaliyeed taleefanka qoran ma shaqeynayo ama ma hayaan waalidkii la wici lahaa markii dhibaatoodu dhacdo hooyada bisal waa hooyada la helaya hooyadii mar waqabanaysa mar ma qabanaysa mar ma mashquul ma leey waalid filanaya ama diyaar u ah la shaqeynta hay'adahan kala duwan way arrimaha noocan oo kale markay dhacaan waa run community burbur waa jiraa dhibaato waa jirtaa laakiin ugu dambeyn waa wax xal laga rabo dawladda sax hay'adaha dawladdu maxay xal gaaraan arrimaha oo kale si loo xaliyo mushkilada halka ka imaanayso inta la tacaala maanta oo dhibaatada waa sax waa arin jirta hadda magaalada aan deganahay waan ka bilownay muddo aan saa u sii fogeyn waliba rag baad uga shaqeeyaan ku amaanayo in bal horta waxa number 1 ka ah waxan Soomaalida u taqaano ciirta ama socialka ama maragtay hay'addaas waa hay'ad ballaaran waa hay'ad qabilsan Soomaalidu waxaan u naqaanaa kaliya qaybta lacagta laga soo qaato iyo ilmahay qaataan labadaas kelmadood baan ka naqaanaa oo uu maalud markaan kulansiinayna waxa kamid ah su'aalaha aan weydiinay idinku sidaan aan noqonna sidaan isku sharaxdeen qaybtaana leenahay qaybtaana leenahay qaybta awmada leedahay bar horta anagana weydiiya aqoonta idin leenahay waa lacagta ayrtaad nagu dhibtaan oo ayrta aan bixinay iyo inaad burburinta familka aad ka qayb qaataan halkii baan ku qaadanay discussion weyn macluumaad ba ka soo baxay marka macluumaadkaasi muxuu yahay waxa ay qabtaan hay'adda ugu horeysa marka ay dawladda ah ama maareeyay gobolyan ah u baahan familku in arintan xal ka gaarto waa hay'adda isku jira socialka ama qaybtaas qabilsan familka tan iyo inay familki wada shaqeeyaan ayay ka bilaabataa wada qeynsha ugu horeysa maxay ilmuhu maalin buu lix jiraa 5, 7, 8, 9, 10 halkaas laga rabaa caawimaad inay ka timaado waa too late markuu 16 gaaray waxa badarriday 15 gaaray waxa badarriday already case kan wuxuu ku wareegaya system qaybta cadaaladda way waxa meesha ka maqal markay aan low wada shaqeyntii bulshada Soomaaliyeed ee degan meesha iyo hay'adahan khuseeya caawimada familka xalinta wala qaban kara wala calaanan kara haduu xanuun yahay waxa kamid xanuunaha ruurta ku kaleefa inay
وحبرشده concentration كسمين وياهن أما سين وياهن يعني مهمة ده حنون كان عند اللي رادوا ADHD أنا وصل مالذي وحين رانا وين كانوا فوقين عندنا وخال خالي ما هو حنون شرا ووحبه عن عوي ما دولة هي ما تلا بدك لا تكلم ريا وحوسه ليا إن كان إنه time يوقت أحلى إن كان فريلا يقولي فريسلا دي بدت تاجنا أرضي هي وحبا كم كان أنا عبء إنه قلت هنا وحياة بها سكلا دي بدو صوت لقول له إن كي وحنون سيني دو بقنا سمرة وتقانا ولا سوق ولا وقفت ميا وأنا قيب كوين وقيب تؤوين أكنتا إنه قفكو كريمنال لعضو دمبيات قالوا هادو عذر كاس قبوا حنو كبر اللي ما نرجعين وحبرشتوك سابسنا جاب عدا قيبتا كريمنولوجيا عذر كان يقول لي هاي هالشيء وين وأنا كونسيكونس كما فكريس وش فعل حركوا ده أيد حركيسا واي تريد ما بقفوا كلفتي ضلوا قدام ركوا قارئ كما فكر يوم حب عيا هادان لقد وين كاسنا وحكو سهل أنا فعل كي geysato dibaato dinad geysato ma aleysh wa kan anagu aan la xishono marka waxa halka jawaabta isku soo koobaya wada shaqeynta ay dawladda waxay ka bilaabaneysa hay'adda socialka waxa ku soo xilay waxa ku soo xigaya dhalinyarada qaybta la yiraahdo dhalinyarada iyo familyka dhalinyarada caawimaantooda kadib bay imaaneysa socialka police kulligoodna meesha ku ba kulanay oo Soomaalida baan la kulanay oo sharaxnay in caawimaadaasi ay jirto waxyaaba kamida baahin aan rabo maanta hanoolaato inay baahisana waa chaaniska suu jira anaga inagu xirantaa waalidkii ah dadkii meesha ku noolaa ah dhibaato gaaraysa ah dhibaatan ka soo cararnay in laba ciyaal oo aynu aabe hooyo u nahay horti isku doogtaan waa wax laga xumaado waa wax aan sawir waan naga gudbinay bulshada la nooleen marka way jirtaa chaaniski laakiin waa in dadkii ay ka faa'iideystaan chaaniski jiray qofna gurigaaga soo garaa imaayo kuma oranayo cunugaaga dib ma qaba aan ku caawiye dibka adiga arkaya calaamadii adiga arkaya adiga laga doonayna aad iyo aad asad aad iyo aad ma sadex rutii si macluumaad fiican aad nasiisay waan kaaga mahad celiya hadii marka dawladdi iyo waalidkii dawladdina ay dhinac warwarsan tahay waalidkuna warwar qabaan arruurtuna ay dhibaato qabaan sahle su'aal ishin kara saddexdaas qayb oo arruurtuna loo badbaadin kara waalidkii iyo dawladdina ay wada shaqeyn karaan iyadoo ay hormuud u noqonayaan dadka wax bartay ee Soomaalida ay wadanka ku nool ay hordad ugu toosi karaan waa su'aal fiican waa su'aal aad muhiim u ah ayaan leh waxa ila tahay uuna horeysa uuna wanaagsan lahaa dadku inay arkaan dhibaatada guud ahaan u arkaan yaan loo arkin dhibaatadu asad bay ku dhacday asad ba haysta asad ba xafadaas asad ba halka soo jeeda ma aha waa Soomaalinimo ay noogu dhacaysa sawirka nagu dhacay ee bulshada nooga yimaada ee dawladda nooga imaanaya ee magaxmada noo keenaya Soomaalinimo nagu dhacay reer ahaan nagu dhicimaayo meel walba in dugnahay jaaliyada jira aynu ku midowna jaaliyadahayga aynu arlahaano hadaf ah anigu cilmiga ma hayo adaa cilmiga haya ama adiga iga roon sideeban u wada shaqeynaa sideeban u noqono u yeelana hadaf midaysan u ah aan badbaadsano ciyaalkayagi aynu ku noolaan wadamada aan ku noolaa markaasi waxaad helaysaa dadka luqadda garanayeen horta mas'uuliyad qof walba wadanka jooga chance baa loo siiyay barashada luqadda waa lagu biilay lacag baa lagu siiyay wayba dhacdeenaysa garan mas'uuliyadaad aad ka bixi weysay waxaad ku qasbantahay marka inaad chance caawimaada dalbato tiraado war xaqee baan la aada aadan qarsan dhibaatadii ciyaalkaa ka haysatay wax waxaad ka hadlaysaa ayaan leh in dhibaatada ilmaha calaamadaha ay soo bixiyaan ay maartay isbeddelkooda intusan ku weynaanin waxa la yiraahdo burcadnimada in la qariyo dadkiiba waxay qarinayaan geeridi ku timid sabab waa laga gardarnaa cunugeyga kuma jirin waxa ceeb ah wiilkeygii oo criminal ah ayaa dhintay waa lagu masab sheegtay waa lagu qaldamay right systemkii haddaad fiirso cadaaladdii wixii laga qoray wixii soo baxay maxkamadii waxay hayaan cadeymo ah waxaan inoo intaanu muddo ka soo shaqeynay yani waxaan rabaa inaan ka aragto sawirka dhanka waalidka qarinaya ayaa uu caawin kartaa marka qof been ku sheegay dhaqankii baa ka weyn heblaay wiilkeedu waa dambiile ama waxaas uu ka shaqeeyaa ayuu qofki qarsanaya maxay keenaysaa shan kale u haya wuxuu u noqonayaa role model ka qabo kan soo gudbi sheeg ha laga caawiyo ha qarsanin way kugu ugu balan shantan kale dhibaato u noqonaya aad iyo aad asad maxaa talaha jeedin lahayd marka ugu dambeyn ugu dambeyntii waxaan jeedin lahaa
ilaahay horta soomaali meel ay joogtaba ku nabadyeelo dhibaatadu dalka iyo dibaddaba wayna haysataa, waana wax laga xumaado. waxaan aada u jeelin lahaa meesha aynu ku sugannahay. ilaahay calafka iyagii keenay aan usoo safarnay, bal horta aynu ku dadaalo inaynu baranno maxaa looga hadlaa luqadda. luqaddu waa furaha fahamka bulsho meel degan. kadibna maxaa xuquuqah oo sharciya oo waddankan yaalla? qaabkee baa loogu noolaadaa? qaabkee baan ugu noolaan karaa? qaabkee baanoo diinteyda iyo dhaqankayga midna aanan saameynin uga faa'iidaysan karaa jaanisyada bannaan ee yaalla? intaa haddaan isla helo oon ku dadaalo, wax badan baynu ka bedeli karnaa. dhibaatada maanta dhaawaca dhiigga meel walbuu yaalla. inaan la qarsan dhibaatada kugu gaarka ah ee dibadda ula soo baxday, walaalkaaga kaloo yaqaana, luqadda kaa yaqaana, systemka kaa yaqaana, war caruurta dhibaatadan aan ku arkay maxaynu ka qaban karnaa? sidee u badbaadinaa? maxaa yeelay the end of the day waxay resultigu gaarayaa inuu midna badbaadi waayo. aad iyo aad aada u mahadsan tahay asad axmed cabdi oo ka mid ah ciidamada asluubta ama hay-adaha ka shaqeeya asluubta ee waddanka sweden oo barnaamijka marti noogu ahaa. intaynu mar kale kulmi doono waad ii mahad celinaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. asad aada u mahadsan tahay. aada u mahadsan tahay ale. aada ugu faraxsan. si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxan oo aato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato. taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. mahadsanid.